Xilli baan daahir amiin jeso oo ka mid ah xilli baanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta isugu yeeray ayaa AU-da ka dalbaday inay ciidamada Kenya dalka ka saaraan. Xilli baanka oo ka sii hadlayay go'aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya ayaa sheegay inay ahayd arrin loo baahnaa, waxaana shacabka qaxootiga ku ah dalka Kenya uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay dalkooda dib u dhis ugu sameystaan, isagoona sheegay in ciidamada Kenya laga saaro dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay in goobaha laga saaro ciidamada Kenya la geyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan bakhaarkood ku sugan xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya, isagoona intaasi sii raaciyay inuu dagaal ka dhalan karo haddii ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Musharaxiinta biryahan dambe u qaylinaya muxuu ahaa cilaaqaadka xumaada oo ku eedeynaya dowladda dhahaya kambeyna laga dhigtay dhahaya war walaalayaalo, aan kala saarno waxyaabaha madaxweyne farmaaji idinka idinka dhexeeyey iyo waxyaabaha waajibka dalka uu nuguleeyahay. Waajibka dalka uu nuguleeyahay waa mid annaga iyo madaxweyne farmaaji iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo musharaxiintiina dalka inaan xukumo rabo, wax naga wada dhexeeya waa intaa inaan fahannaa la rabaa. Ma Kenya ayaan shaki gelin karnaa inay dalkeenna muxuu ahay faragelin ay ku hayso inay baddeyna nagu qabsadeen? Madaxweyne Sheekh Shariifa ka soo qayliyay xilligiis madaxweynaha ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Aaba badda dacwo geeyey, badda geeyey in muxuu ahay dhibka ay nagu haysa Kenya burburka kadib muxuu ahay waxaan maanta aan sacbo ku dabooli karna miya? Maya, ma ku dabooli karno. Kenya cilaaqaadkeedii waan jarnay, dowladeenna ayaa si ofishaal ugu dhawaaqday, annagana waa taageeraynaa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna waa laga rabaa inuu taageero. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh ciidamada qalabka sida dalka oo dhan ayay ciidan u yihiin. 18 gobol ee dalka ayay ciidan u yihiin. Waxaan arkay dad ku soo celcelinaya ciidamada gadaha laga soo celiyo oo xaggee la geynaa markii gadaha laga soo celiyo. Ciidankeenna tiridan le ee maalin walba guuto lasoo tababarahooy oo aan rabno cududeenna iyo awooddeenna caalamka aan ku leheen inaan soo ceshanno aan rabno, maxamar keliyahay joogay? Maya, waa ina raas kambooni iraalahaas caseyr ilaa bari ay joogaan, meel walba ay joogaan. Ninka muwaadinka ee maanta aaminsan in ciidamada gada jooga lasoo celiyo sidee dal musharaxna ah sidee dalku ku xukumayaase biri ilen? Waxa aad ku hadlaysa waa recording. Ciidamada biritu markay ku dhahaan ciidamada dadka reer galo markay ku dhahaan ciidamada nagala qaado maba u baahnin. Adigana aad wadanka madaxweyne ka tahay see diyeeli doontaa? Walaalayaalo, waxyaabaha qaar oo recordingka galaayo ha laga fiirsado. Aad iyo aad ayay xanuujinaysaa markaan arko muwaadin Soomaaliyeed oo dhahaya ciidamada jooga xuduudaha jooga hala soo celiya xamar ha lagu soo celiyo. Taa macnaheeda hala soo celiyo waxa weeye xamar ha lagu soo celiyo. Marka taas wax fiican maaha, waxna anfacaya maaha. Annaga Soomaali baan nahay, qabaan leenahay, waxaan leenahay muxuu ahay dalan leenahay. Waxaa hubaal ah qof kasta oo Soomaali ah waddankeena markii kilometerkiisa la eego oo weliba dhulbeeraadkiisa la eego, qof kasta oo muwaadini 600 oo tilaabo isku weera ayaa muxuu ahay afar gees lagu dhuftay ayaa dhul beereed u noqon karta oo isku noolaan kara. Waa 600 oo tilaabo qof kasta oo muwaadina Soomaali haddayba ka badneen sidaan aniga u xisaabtamo. Marka qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee ku nool waddan kale ha ku soo noqdo dhulkiisa, dhulkaas xaq u leeyahay, ha tacbado, ha ku noolaado. Dadaa waxaan arkay dhahay Kenya waxay naga haysaa dad fara badan. War dadkeenna qaxootiga ah noola soo celiyo, annaga u baahan xilligan tanna inaan dadkeenna noola soo celiyo, in dadkeenna dib u dagaamays loogu sameeyo, annaga u baahan. Ma rabno in dadkeenna shaamuuri ay ku qaataan iyaga oo janib qaxooti wuxuu u yahay waa soo aragnay, annaga hore u soo aragnay. Xilligii waddanka ugu dhibka badnaa ee 9 Meeyadii ayaan ka cararnay oo aan qaxooti noqon. Wuxuu qaxooti yahay annaga og. Muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa ha ku soo noqdo, ha maal gishto, guri dheedheer ha ka dhisto. Kii qaxooti ah oo muxuu ahay
gacanta hoorsanaya dhulka dhulbeerada la siinaya ha yimaado waddan isku tashtay aan noqon intaa qofka diidan muwaadin maaha intaa qofka diidan muwaadin maaha yaana waddanka lugaha loo qabanin dalalka cadaawadda ay nagala dhexaysa yaana lugaha loo qabanin waxaan hadalkayga ku soo koobayaa aad iyo aadaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka xiriirka muxuu cilaaqaadka ay u jartay kenya waxaan rajaynayaa oo aan rabaa baaq inaan u diro au african union walaalayaalow madaxda afrika meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa salaam bacdigeed laba dal oo cilaaqaadkooda u xumaaday ciidankooda u n usuma noqon karo koofi casna usuma noqon karo muxuu ahaa amnina iima sugaayo sidaa awgeed ciidamada kenya tiri kastaoo ay yihiin waddankayna amisom ku joogo mushaarkooda naga joojiyo naga saarta mushaarkaa idinkaha idin anfaco meesha ay deganaayeen ciidamaan degsanaynaa annagaa dejinayna ciidan dalkeennaa dejinaaya wasaaradda gaashaandhigaan ku amraynaa aan kula xisaabtamaynaa ciidamadaas kenya xadkooda ha la geeyo maanta waxay ka bilaabmo ciidankiiya oo sii arkaa waxaa suurtagal ah in uu dagaal ku dhex qabsadaa waddankayna gudihiisa waayo waa cilaaqaadkayna wuu xumaaday waa kala guurnay waa si dhab ah ayaan cilaaqaadkayna si rasmi ah ayaa loo yiri abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyahayu tv ga city magaalada jowhar